كتاب الله دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. daawadayaal kulanti wacan wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka kooban aynu kaga warrami doono quraanka kariimka ah qaybo kamid ah. markaanu nidhaahno de kulli waxaad filaanaysaan in quraanka meelo fara badan uu qofku ka warramo, laakiin intuu ilaahay naga karsiiyo ayaynu waxoogaa 10 daqiiqo ah aynu quraanka ka sheekaysan doonaa. ma huwa alquraan? quraanku waa maxay? marka quraanku waa maxay leenahay markaaba maxaynu aynu niyada soo gashanaa? waxaanu soo gashanaa alquraan huwa kalaamullah, inuu hadalkii ilaahay yahay ee mucjisada ah ee dadka ka yaabiya markay arkaan ay fahmaan. almutacabbad bitilaawatihi ee marka akhriskiisa ilaahay loogu dhawaanay subxaanahu wa tacaala ee nagu soo gaadhay si aan shaki lahayn ee nabiga lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam ee ka bilaabma suuratu alfaatixa kuna dhamaada suurat annaas ayaa la yidhahdaa qur'aanka. nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey bilisaan alcarab iyo biluqati alcarab, isagoo luqadda carabta ku qoran, luqadda carabida isagoo ku qoran ayaa lagu soo dejiyey. qolooyinkii aftaanada sheeganayna waxay ku guuldaraysteen inay quraanka wax la mida keenaan. suuraddii ugu horreysay ee soo degtay waynu wada garananaa waa suurat alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo tilmaamaysa raatiga aqoonta, tilmaamaysa inay ummad aqoon la tahay ummadda nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa halkaana inooga cad. qur'aanku de waxa weeyaan waa kelmad muraadif lilqiraa'a, waa qur'aankii in badan in la akhriyo, waa kelmadda waxa la micnaa akhris fara badan. masdarkeegu waxa weeyaan muraadif lilqiraa'a. ina calayna jamcahu wa qur'aana ayuu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala. nabiga calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed waa lagu soo dejiyey. marka la yidhahdo maxaa ka baxaya? waxaa ka baxaya kutubtii kale oo dhan ayaa meesha ka baxaysa. magacyadu qur-aanku leeyahay culimadu waxay ku tilmaameen 9 magac ayaa qur-aan ku soo arooray ama axaadiista ku soo arooray. haddaynu qayb ka mida soo qaadano qur'aan aynu wada naqaano, shahru ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan, alfurqaan, tabaaraka alladii nasala alfurqaana calaa cabdih, الكتاب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذكر إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، الوحي iyo waxa kamid ah ruux inuu quraanku nolosha oo dadka nooleeynayo markuu dhex galo noloshooda. magacyadaas uu leeyahay quraanku qaabku soo degay ay culimadu inoo sheegeen. waxay inoo sheegeen inuu soo degay laba qaab inuu ka yimid lawxul maxfuudka, dabadeedna uu yimid baytul izza oo ku yaala samada isagoo dhammaystiran, samada ugu soo sokaysa adduunka u soo xigta. iyo qaybta labaad oo ah inuu soo degay nabigu soo degay isagoo kala furfuran 23 sanadood. waa maxay sababtu ugu soo degay 23 sanadood nabiga isagoo kala furan? kol hadii la soo wada dejiyay quraanka mar kaliya maxaa loogu soo dejin waayay? xikmada culimadu waxay ku tilmaameen kow tasbiid fuaadi nabi sallallahu alayhi wasallam, nabiga qalbigiisa ayaa lagu sugayay quraanka marka koobaad. marka labaadna at-tadarruj fi tarbiyati al-umma al-islamiyya, ummadda islaamka qaabka loo tarbiyeeyo ayaa marba iyar la siiyay. dawada waynu wada garanaa qofka haddii 7 cisho loo qoro irbad, maalin kaliya 7 irbadood oo wada socda maalin kaliya laguma mudo, maalinba yar baa lagu mudaa si xanuunka uga tago. marka iskuul caruur wax loo dhigayo maalinba yar baa loo dhigaya intaasoo sano qofku dhiganaya, deedna marka dambe caqligiisoo dhismay buu qof weyn oo mutacallina u noqonaya. marka akhlaaq la doonayo in lala diriro ama lala dagaalamo maalinba yar baa la wacyi gelinaya si marka dambe ay meesha uga baxdo oo dadku xumaanteeda ay arkaan. marka tarbiyada ummadda la siinayay ayaa aayar si tadarruja oo step by step loo sameeyay. marka tadarrujkaasi muxuu ahaa? kow waxa la doonayay taysiir xifd alqur'aan, ilaa lama qorin quraanka aad looma qorin, dadkuna qoraalka may wada aqoonin. sidan imika kale hadii madbacada jiraan waxa fududaan lahayd in quraanka nabiga marka laga maqlo markaaba la qoro, laakiin may jirin oo harag iyo kartoon iyo dhagax baa wax lagu qori jiray. khadkuna aad buu liitay, xarakada xuruufta ee markii dambe loo sameeyayna way adkeeda, bariga hore looguma sameeyeen inuu quraanku lumo oo dadka markaas ay iloobaan si looga badbaado ayaa marba inteera soo degtay ay xifdiyeen. waxa kale oo kamid ah fahanka nolosha iyo quraanka sida asxaabtu u fahmayeen baa marba la doonayay, bar baa la soo dejinay, nolosha lagu dabaqay, noloshu ka dhex muuqanay, kadibna waxa looga gudbayay qodobka labaad baa looga gudbayay. waxa kale oo kamid ah tadarrujkaasi tadhiir in laga daahiriyo caqaa'idkii xumaa ay aaminsanaayeen. ilaan dadku waxay caabudi jireen looxaan iyo dhagaxaan iyo waxa la midka ay caabudi jireen.
maalin kaliya haddii quraanka inta lagu soo wada dejiyo la yidhaha waxaana joojiya khamrigana joojiya aad cabasaan saana sameeya sooma salaad tukada xajka taga kan sameeya waxa yar ku noqon lahayd complicated oo wax adag oo hore inay u fuliyaan baad kaan lahayd si hore u fulintu ay ugu fududaato ayaa waxa loo sameeyay dhaqankooda la dagaalamay kaasi wuxuu yahay kaasina wanaagsan kaas fiican sameeya ka dheeraada dabadeedna markay la qabsadeen ayaa markaa intii kalena hay timid dhaqankooda wanaagsanna quraanku kor buu qaaday waxa kale oo kamid ah oo quraanku wuxuu aayar ugu soo degay 23 sanadood dhacdooyinkii kala duwanaa nabiga uu la falgalay maalinlaha aha ayaa jawaabtooda haymanaysa مثلا سؤال بي نبيغا ويدينين روحدو انوغو جيرتا وا سيدي maxay tahay nabiga su'aashaasi weydiiyay sallallahu alayhi wasallam isagu kamu jawaabin ilaahay baa uga jawaabay wayasalunaka 'ani ruux nabi maxamed waxaad ku tiraahdaa ruux nabi maxamed ruuxday ku weydiinayaan ay waxaad ku tiraahdaa waa arrin dhinaca ilaahay ka timid dadna nabigu intaas ku koodhanay dadna su'aalo way ka kala daadanayeen waxa kale oo kamid ah dhacdooyinka dhexdooda ka dhaca qadiyadaha dhexdooda ka dhaca ayaa la daweynay tusaale ahaan qisada caanka ah ama dhacdada caanka ah ee maaragtay qofku inuu sameeyo been inuu sheego deena ay khatar markaa noloshii ka dhalato nin baa nabiga kaleey salaatu wasalaam uu diray qolo markaasuu ku yiri wax qolada u tag sakadii ka soo qaad ninkii baa qoladii u tagay markuu dhexda sii maray waxa xasuustay inay reerka colaadi ka dhaxaysay deena soo kala jeediyay nabigu ku soo noqday qoladii way diideen buri sakadii inay bixiyaan ciidan baa loo diyaariyay in cagta xoog lagaga soo qaado way sakadii qofka haduu diido dib ku gaaloobaya oo qofku wuxuu waa tiir kamid ah tiirarka islaamka ku taagay ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yiri ya ayuha alladina aamanu in jaakum faasiqun binabay fatabayanu haduu mid faasiqon wararka warar xun leeyahay soo dhigo ka fiirsada deedna isagoo go'aankii la qaadan ayuu ilaahay ka jawaabay subhanahu wa ta'ala oo la fulin ayuu ilaahay ka jawaabay dhacdooyinka saas oo kala soo maraya waxa kale oo kamid ah midalan nin asxaabta kamid ah ayaa wuxuu jeclaaday gabadh mushrikada inuu guursado dabadeedna markaa intuu magaaladii ma ka tagay ayuu niyada aad uga doonay inuu gabadha guursado ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yiri quraan buu soo dejiyay inaan mushrikaadka la guursan hatta yuumin ila ilaahay rumeeyaan haddii xataa idin cajab galiyaan oo muuqaalkooda iyo akhlaaqdooda ka heshaan dhaqankooda dad ka heshaan ilaahay wuxuu leeyahay mushrikaadka ha guursanina saasuu uga jawaabay marka nabiga dhacdooyinkii noloshiisa soo marayay ayuu quraanka marba qaybi ay ka jawaabisay saas darteed buu aayar u soo degay oo quraanku u soo degay quraanku walaalayaal saynu wada garanano markaynu akhriyano wuxuu qaybsamaa quraan la yiraahdo makki iyo quraan la yiraahdo madani quraan magaalada makka ku soo degay quraan magaalada madiina ku soo degay 23 sano ee nabigu joogay kaleey salaatu wasalaam ee barna uu makka deganaa barna uu madiina deganaa quraanka soo kala degay haduu magaalada madiina iyo inta ku xeeran oo dhan ku soo degay quraanku waxa la oran jiray quraankaas waa makki ama markaa ku soo dego uxud ama isagoo badar jooga oo meel madiina ka fog ku soo dego waxa la oran jiray madani haduu magaalada makki hareerayga ku soo degana waxa la yiraahdaa madani quraanka magaalada madiina ku soo degay waa 84 suuradood bay culimada quraanku inay yiraahdeen quraanka ku soo degay magaalada makka u jeeda waa 84 suuradood quraanka ku soo degay magaalada madiinana oo hijrada kadibina waa 30 suuradood waxaanu dareemanaa quraanka culayskiisu wuxuu dhacay intuu nabigu magaalada makka joogay sababtoo ah nolosha asxaabta ayaa la dhisayay si ay mustaqbalka hogaamiyayaan u noqdaan waa ta keentay inuu qofku caruurtiisa iskaga tago ehelkiisa ka tago meesha ku dhashay uu ka tago isagoo doonaya inuu diinta ilaahay uu gargaaro quraanku qaabkaas magacyada ayuu leeyahay marka quraanka culimadu kutub badan bay ka qoreen oo aad u tira badan laakiin hadaynu soo yar dul marno in yar fudud ka soo qaadano inaas kamid ah taariikhda quraanka markii noo akhrino kutubta taariikhda culimadu ka qoreen quraanka markii noo akhrino jacayl badan ayaa wixii noo galay inaynu la noolaano akhrino nolosheena uu ka mid noqdo han jeclaanay inaan had iyo jeer ka daba tagno laakiin quraanku haduu iska yahay novel meelaha iska saaran sida novelada kale buug meelaha iska saaran haduu yahay way nagu adkaanaysaa inaynu fahanno waa quraankii ilaahay weyn marka dambe aynu ku soo ururinana laakiin barashadiisu taariikhdiisa inaynu baranno imika waxa ugu badan ee culimadeenu dhigaan waa tafsiirku wuxuu tilmaamaa micnaha quraanka oo kaliya quraankani sidoo markaa waaqica wax uga bedelay nolosha sidoo dhex galay
iyadu waa arrin u baahan implementation iyo dhaqangelin iyo hawl badan oo dawladaha iyo dadku ka wada qayb qaataan markaas islaamkana inuu raadinayno quruxdiisu ay soo baxaysaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ina faasiyo aqulu qawli hada astaghfirullah alazim